daawadayaal kusoo dhawaada caalamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne qoorqoor oo ka badbaaday isla saarsayn xoogan oo ka dhacday iminka dhuusamo reeb isla markaasina halkaasi ilaaladiisa gaarka ah ay ku dhinteen warar kala duwan ayaa kasoo baxaya madaxweyne qoorqoor oo rasaaseen halkaasi la hubiyey si kastaba haddii rasaastan la hubiyey ayaa kadib markii maanta uu dhuusamo reeb rabay inuu ka dhex dhigo madaxtooyada ay ciidanka ay degan yihiin qeybta 12aad halkaasina ay rasaaseen xoogan uu kala kulmay waxaa la leeyahay halkaas waxaa ku dhintay ilaaladiisa gaarka asagana waa uu ka badbaaday wararkii ugu dambeeyay ayaa soo baxaya daqiiqada israsaaseyn qaadatay israsaaseynta ayaa waxa ay dhex martay laba ciidan ayaa maanta ka dhacday magaalada dhuusamo reeb ee xarunta maamulka galmudugga sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedii lagu kalsoon yahay oo goobtaas ku sugnaay israsaaseynta ayaa dhex martay ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor iyo askarta guudada 12aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaaladaas islamarkaasina halka madaxtooyada laga dhigayo ay ciidankaasi degan yihiin dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweyne qoorqoor uu dhagax dhigi rabay xarunta madaxtooyada galmudug oo laga dhisayo xerada 12aad ay degan yihiin xeradaasi fariisimo u ah ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed qaybta 12aad ciidamadii ku sugnaa xarunta ayaa la sheegayaa inay kadib diideen madaxweynuhu inuu soo galo halkaasi kadibna waxaa bilaabay israsaaseyn xoogan oo ciidamadii walaalada u ahaa madaxweyne qoorqoor iyo kuwii halkaasi ku sugnaa israsaaseyn xoogan ay dhex martay si kastaba ahaatee madaxweyne qoorqoor ayaa cadiis kaga baxsay isla markaasina baabuurka lagula orday laakiin ilaaladiisii rasaasta bilowday ayaa halkaasi lagu dilay wararka ayaa sheegaya in laba askari oo ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxweyne qoorqoor ay halkaasi ku geeriyoodeen halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo hadda ma cadda sida ay ku timid in iyada oo aan ciidanka joogin ama ciidanka joogay xarunta la wargelin marka hore lagana helin ongolaasho uu madaxweyne qoorqoor uu ku damacay inuu dhagax dhigo arrintaas islamarkaas inuu si toos u galo maamulka galmudug ayaa la filayaa inay faahfaahin ka bixiyaan dhacdadii goordhow dhacday isla markaasina waxaa macquul ah in goordhow ay soo baxdo warbixintaasi si kastaba ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa xiisada aada u kacsan islamarkaasina ciidamadii iminka waa ay degan tahay rasaastina waa ay joogsaday madaxweyne qoorqoorna halkii uu kasoo laabtay oo meesha madaxtooyada u aheyd ayuu iminka aaday raggaasi waa meyd ciidamo kale waa dhaawac si kastoo ahaatabe taliska sare ee qeybta dhuusamo reeb ayaa warbixinta xiga laga sugaya fadlan nala joog dhinaca kale kooxo xubaysan oo dil ka geysta magaalada muqdisho warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil goordhowga askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska loogu geystay isgoyska bakaaraha ee magaalada caasimada ee muqdisho dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliyaro ku hubaysan bastooladaha sida ay calansida media u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahaa islamarkaasina ku sugnaay isgoyska uu dilka ka dhacay wararka ayaa sheegaya in askariga uu ku geeriyooday isla goobta iyadoona ay baxsadeen dableydii dishay islamarkaasina goobta ay ku baxsadeen kuwaas oo inta badan ku baxsada mootada labada lug leh islamarkaasina aad ku orodka badan sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda ay gaarin meesha kuwaas oo meydka marxuumka kasoo qaaday halkaasi islamarkaasina CID-da la geynaya si halkaasi loo baaro ma jiro weli wax faahfaahin ah oo ay kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalk soomaaliya ay ka bixiyeen dhacdadaasi naxdinta lahayd islamarkaasina askarigaasi lagu dilay dilkan ayaa sidoo kale qeyb ka noqonaya falal ammaan darro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir ee magaalada muqdisho inta badan al-shabaab ayaa weeraro gaadmo ah iyo dilal qorshaysan u geysata askar dowladda ku sugan gudaha magaalada caasimada ee muqdisho islamarkaasina ma aha markii ugu horreysay oo falkaanu kale u dhaco mar kasta isbuuc walba maalin la ayaa loo arkaa dad halkaasi wax dilaya islamarkaasina iskaga baxsanaya oo aan cid soo qabataysa jirin ragga hubka sida ayaa markii ay qofka ag yimaadaan islamarkaasina xabadaha ku furo ayagoona islamarkiina afka sii duubto mootada ku baxsada mootada aada u dheereyso islamarkaasina luuqyada ay dadka shacabka ah maraan ku ordaysa ayaana haddii gawaari lagu raacdaysto aansan lasoo qaba karin hase yeeshee wararka qaar ay sheegaya haddii si toose loo dabadhigto lasoo qaban karo laakiin mar ay baxsadeen saacad kadib ayaa la daba joogaa dhinaca kale ciidamo badan oo laga qaaday Kismaayo oo lagu sii daadiyey ama la geeyay degmada Balad Xaawe ee xadka Soomaaliya iyo Kenya maamulka Jubbaland ayaa weli wada abaabul dagaal oo ay doonayaan inay dib ula soo wareegaan degmada Balad Xaawe iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo oo ay la wareegeen ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo aada u xoogan ciidamada qarankan yihiin ciidamo badan oo maamulka Jubbaland ka qaaday magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in ay gaareen degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose waxaana ciidanka Jubbaland ay doonayaan inay ku biiraan
ciidamada Jubbaland ee jooga xadka Mandheera, isla markaasina kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe, oo hadda ku sugan degmada Dobley, ayaa la sheegayaa in halkaasi uu ka wado abaabul oo ku doonaya inuu ciidamo badan u diro dhinaca beled xaawo si ay u garab siiyaan ciidamada Jubbaland ee gobolkaasi. ciidamada daraawiishta Jubbaland ee dhowaan laga saaray degmada beled xaawo ayaa isku aruursanaya meel ku dhow magaalada Mandheera, waxa ayna ciidankaasi doonayaan inay mar kale dib ula wareegaan degmada beled xaawo oo ay iminka haystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isla markaasina aada u hubaysan. maamulka Jubbaland ayaa horey ciidamo ay ugu direen magaalada Dobley, waxa ay gaareen degmada beled xaawo duleedkeeda, waxa uuna maamulka Axmed Madobe wadaa guluf uu ku doonayo inuu degmada beled xaawo iyo degmooyin kale soo ceshto. Si kastaba ahaatee, Axmed Madobe ayaanan weli sabrin, isla markaasina ka sabrin halkaasi inuu dib u soo ceshto. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xooggeeda iskugu geysay beled xaawo, isla markaasina macquul aysan ahayn ciidamada daraawiishta inay halkaasi ay ka saaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo hakisay maalgashigii degada Berbera una wareegtay degad kale, isla markaasina halkaasi ku fashilmay heshiiskii ay la gashay maamulka Soomaaliland, dowladda Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay joojisay maalgashigii ay ku lahayd degada magaalada Berbera ee Soomaaliland, sida uu qoray wargeyska Capital ee kasoo baxa magaalada Adisaba ee xarunta dalkaasi. wargeyska ayaa daabacay in toddobaadkii lasoo dhaafay xukuumadda Adisaba ay hakisay 19% saamigii maalgashiga ay ku lahayd dhismaha iyo ballaarinta degadaasi. sidoo kale, warbixinta wargeyska ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay doonayso in degad kale ay ka samaysato dalka Suudaan, ayaa layidhi. Itoobiya waxa ay saami ahaa 19% ka qaaday horumarinta ee ka qaadata horumarinta degada Berbera, laakiin waxaa toddobaadkani lasoo wariyey in mashaariicda si buuxda loo joojiyey, ayuu yiri wargeyskani. ilaa iyo hadda si rasmi ah dowladda Itoobiya ugama hadlin arrintani degada Berbera, balse wuxuu wargeyska Capital wareystay wasiirka gaadiidka degadaha Moges oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay ka leedahay degada ay ka samaynayaan dalka Suudaan. sidoo kale, ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Soomaaliland oo ku aadan arrimaha wargeyska. si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa isku cakaray, isla markaana Soomaaliland maysan ka hadlin arrintani, ayaa kusoo beegan iyadoo dhowaan dalka Imaaraadka Carabta uu ka laabtay qorshihii uu saldhigga militariga ugu dhisanayo magaalada Berbera ee Soomaaliland. si kastaba ahaatee, qorshahani ayaa iminka waxaad moodaa in Soomaaliland meel cad ay kusoo dhacday, gabi ahaana loogu wada baxay. si kastaba ahaatee, Soomaaliland ayaa weli kasoo hadlin. halkaan ga daawanaysaan waa Calansida Media, fadlan nala joogo subscribe saar. dhinaca kale, ciidamo Kenya oo baaq ku saabsan culimada Kenya oo baaq ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya u diray xukuumadda Uhuru Kenyatta. guddoomiyaha golaha muslimiinta qaranka ee Kenya, Sheikh Juma Nagaw, ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in dowladda Kenya ay tahay inay xushmeyso dowladda Soomaaliya, isla markaasina ay u dhaafto inay maamulato arrimaha gudaha dalkeeda. xiisadda u dhexeysa labada dowladood ayaa waxaa saameeyey walaalaheed waqooyi bari ee Kenya waa in dowladda Kenya ay dib u fakartaa oo ciidamada ay ku soo celisaa dalkooda, ayuu yiri Sheikhani. waxa uu sidoo kale dowladda ugu baaqay inay dadkeeda badbaadiso intii ay halis ku hogaamin lahayd. haddii ay ka walaacsan tahay, ayaa layidhi, halista Al-Shabaab waa inay xuduuddeeda dhigaan. ciidamo ma ahan inay ciidamo geeyaan gudaha kale ee Soomaaliya oo u dhaafaan arrimahooda inay la tacaalaan, ayuu yiri Sheikhani. Khaalid Cabdi, oo asna ka mid ah culimada Kenya, ayaa ka hadlay xiisadda gobolka. waxaa hadda ka dhexeeya labada dowlad waxay si toos ah u saameyneysaa shacabka Kenya waa in dowladda ay joojisaa beenta ay noo sheegayso. haddii ay tahay in ciidamada lasoo saaro, waa inay ciidamada sameeyaan, ayuu yiri Khaalid. aqoonyahan kale oo muslim ahay oo lagu magacaabo Hashim Geedi ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey mas-uuliyadda dhibaatada ka taagan waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. walaalaheen waxay ka qaxayaan guryahooda sababo amni darro dartood, sida dowladda ay ku ogolaan kartaa amni darro ku dhaca shacabkeeda, ayuu yiri Mr. Hashim. baaqa culimada ayaa yimid kadib markii horumarinta BNN horaantii bishaani ay sare u kacday xiisadda Mandheera, kadib markii xuduudda ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland ee Mandheera ee ku sugan iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada beled xaawo. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu booqasho
aan weli la waqtigeeda la shaacin ku tago dalkaasi Kenya si uu ula kulmo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta isla markaasina siyaasad aad u cakiran ciyaaraya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi qodobo xasaasi la tagi doono isla markaasina arrinta soo afjari doono. Halkaanaga daawanaysa waxaan sida media fadlan warar xasaasi ayaa noo soo socda nala joogta.